qoreysh iyo saaxiib inaan ahay kaba soo qaad inaan beel kale ahay fool xumada noocana kuma daawadeen macnaha shaarka dowladnimada hugan iyo duuleenka noocana iyo idadarada noocana dee beel reesh isaaq kuma daawadeen wallaahi kulli aniga dhiiggaas iguma joog laakiin ilaa saaka waxaan aad u qaadan waayaan oona aad ula yaabay bal waxa aanu ka hadlaynaa annagu maaha wax mar hore dhacay waa wax guday awr saacado ka horreeyey saacado iyo saacado ka hor dhacdooyinka dhacay baanu falaqeynay waxay ku jawaabayaan halkan intay soo fuulaan waxaana waa dhici jireeno miyaanad ogeyn halkii laga yimiyo miyaanad ogeyn wixii nagu soo dhacayo dee macnaha riwaayad waa ummad riwaayad ku nool weeyaan ummaduna hadday riwaayad ku nooshay way jirta waxa wanaagsan iyo how anigu maanta hadalkay waa unmiduun ilmaada reyaal haddii aad rabtaan in laydin dhegaysan karo ama ummaddu idin dhegaysan karto ama at least ugu yaraan muslimiinoo run sheeg muslimiinoona uga qaado runta aad at least ku soo dhawaataan war miyaa laydinka waayey 3-2 xaqa ku adinta miyaa laydinka waayey war halkee baad adigu iska soo qaad maanta suldaankaagii haddii la yiri wax laala iyo waxaa tahay ma jirto oo xabad indhaha laga geliyey oo dad shacab ah oo waxa weeye aan dhibaato wadin xabad lagu furo adeero depositionka adiguba isgeeyo bal hadda intaad yar indhaha isku qabato bal hadda wixii aad ku jawaabi lahayd ila anaga hana la yaabine marka aan waxa weeye faraalaga qaadkan ka hadlo arrimihiisa ila aad hana la yaabino halka qeyraha la soo fuulinay bal adinku dib isu wareyst adinku dib isu wareyst waa hadda idinka dhab tahay qeyradan yare maxaa ku raahday isaaqiyadan yani ilaa waxa tolay isugu yahay waa in khaladkana la iska qabto xaqana la isu sheegay ninka aan taa ku dhiirinayno halkan aniga ay soo fuulay ruwaadna ayga sheekayni waa ruwaadada hore aan soo akhriyay ana fiisana hadda soo meedan ninka leeyahay yasiin oo inta aad arseenin malool hal wax baan ku darsan lahaa waa ku socelinaya oo yariga raal lahaa haa waa inaad run ku socelinaya oo ku wiimanaya marka waxa weeyaan waxaanu ilmaar halka hadlayna waa waxaanu ka hadlaynaa waa niman xishoonaynin oo na akhlaaq iyo waxa weeyaan maalinka maanta dadkii ummadihii uu dowladda u ahaa ee xukunka u hayay ciil qaba ku noqday baanu ka hadlayna salaadiintii dhowr soonayd ee ummaddu cimaamada saaratay nin waxa weeyaan doonaya inuu maxaa ku raaday ku kibro yaan ka hadlayna waxaan ka hadlaynaa intaasoo dhacdo oo dhacday oo weliba runtii aan isleeyahay dadkani de kolle wax badan bay xiirinayaan dadkani wax badan bay xiirinayaan absolutely iyagaa dowladda maanta halka ninkan uu jabhad yahay aan xishoonayno waxa weeye sharci iyo maxaa ku dhahday xuduud qabtay uusan lahayn iyaga dowladda sababtoo ah hadday beel yihiin mar hore wallahi ka dagaalami lahayn ibnahi mar hore ka dagaalami lahaayeen oo kuman u baabilay wariyaa inaan la aflagaadeeyo lagu maaragtay yaa soomaalidu isugu baabii jirta saa waxaan aragnay beelahani ka dul beeshan ka dulqaan oo waxa weeyaan ay maaragtay iyadu xiirinays laakiin ismalihi runtii arrin wanaagsan bay ahayd waxa weeyaan waxaanaba ma dhaceen haddii mar hore haddii waxa weeyaan gala dagaalka lala yaabanay wallaahi billaahi inuu seedhiga ku afuufo mar hore yay ahay oo runta la isugu tago markaasaa la kala xishoonaya laakiin inta ka horeysa waa taa riwaayadda yare maxaa kula medhaliiska halka inta lala soo fuulo la imanaya la leeyahay ninkani ade isagaa dhib wada aniga daayade isagaa dhib wada soomaa haatu burhaana marka waynaha anagu qof kasta oo waxa fool xumada ka dhidhiyaya waa mudan yahay inaan soo dhaweyno waa mudan yahay in la dhageysto waa mudan yahay laakiin riwaayad halkan intaad la timaadaan maxaa ku dhahdaa sheeko jilicsan looma baahna waan isoo dhamaatay aad iyo aad baan idiin salaamayaa malool baan rabi inaan siiya laakiin axmedo kelmadaada adoo soo koobaya dabadan malool iyo anugu hal daqiiqaba ku soo gabagabayna macnihii hadda ereygaagii baan waxaan kala baxay waxaad tiri dad oo xaqa ku aadaama kan hadda la xiray oo magaaladan cusle ila deganaa cusmaan cumar dool baa kow ka ah dadka xaqa ku aadaamayay waxaa laba ka ah suldaankan hadda inala hadlaayey waxaa 3 ku ah ninka la yiraahdo oo aan joojinin oo hargeysana jooga marka adigu had dhihin inaga oo reer hebelka ah wax xaqa ku aadaama way jiraan laakiin yaa dhegaysanayaa taalla waa ka suldaanku maalin walba xaquu ka aadaamaa halka kan buuna inala joogaa cusmaan maxaa loo xidhay wax kale looma xidhine
محو أوجه الله عرنت الله سعانات هؤلاء كي عرورتي إياه برمجيدي أو موسى أو كلنا يسجال كبرات أيو كهالله هل ككمبونة إلى شو عرورتي سمعلم بانو وعي عرورتي س وأنا كحوم هاي رنتي عرنت أنا وسومالي وينه وأن كدي دينا دتك كعلون كسمينا يانا وأن جرب تاجنا هاي مال يمرخنا وأن لجرب تاجنا وأن ما سنت ياسينو أو شطرنا هل ككود أنا وأن ما سنت أدمس وأيه ورملولو وحان كهل النوى ياسيرو ياسير مو حد كهل ساعي اسمه عمر دول حري جيسيم شو حكى عناي أن أرنت أصلاً كهل لنا صدوا أرنت اسمه هو الملولو ان افصول بقى قاعد ليا انا تفهمت سودي انجليش بقى قاعد ليا تعالوا واحد كسام قاعد ليا واحد واحد حوا انجليش لعبة كجرن ميسي وحوي حساك كده عي وحساك كده عي ايربورك ايربورك هو حساك كده عي حرق وكل يوم ماهي وكده عي ان ضد الشعب الله حبديه وان هو بسدن وان هو بسنين وكده عي ان سلطان محاكورة هداي سلطان كجود ومشي يمد حبت إن ده هلاقي قليه سقي قاري سوي دوبان تاي وحنا كهاد لنا نندل كقصو نوضي ومواعدنا والحرك كرو ودموادين تو سمينا والحرك ربطن كي لكن أنا أمو غن حرك ساكه وحماش كده عي عي هاي دولان كبر قصو ليسن أولي بفرصة محمه هو أخلاق حماه يا ساكه مش كده عي ما كهاد لنا وعرفته ويا وحنا بنهي ما أنت هذا الملا ولا حد يلا وربا إلا وحرو إيربورك ديارة دقوديه سبب أني أنت سعيدنا أنت الله كيانا إيربورك محاكورة هذي حبكي تصالحان أرقيق حسادو سيدا أو مشغيسو أرقيق حسادة الشباب يعني شرعي يا غونت مدن لهين سيدا أو مردغمان سيدا موسى ساكا ودغمان مركا أرماها كان لنا هو أرماها وانا أرمو موسى وحوية كعاني نبض مالي وهراء وقعاني نبض مالي لكن أنا نقول له أنها ما أنت أقول ضبس أريتا مركا وحوية أرتو أريتا ميرك لها يدون من الجلين سيدي كولا مواتي ساكا وكيكا دعيرا ورما ورما ساكا يو أنا ورطا لوير ميه كوري حرنا لينا ميه لكو انتي قوان اوغي اسماعيل مردول إلا حروف سبرايس ماح اسماعيل مردول سودان داود بالله حري كرا وشارعي كوينين سودان داود كان تيكي ساد الله حبادي يعبال طوري بالله حري كرا سودان أحمد عدوك جوا اوكاد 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 ان ابد ماسس ابد ماس هو الشرعي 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 غني روايدان هذا الشرعي ميشن جرا ما جرو دغملادي الشرعي ميشن جرو انا هلكان يو سو فولسان ياسينو ان هذا ابغد ياسينو واخلب سلامي روحن ان غوميش ياسينو هذا وكما نيك يري سلطان كتو ما ولا خدي سان بال سمين كره محانو كدغيسنا وا هو كبار وصغر صغر ملاد يقول هذا في ما بعضنا يروح مع أول سبعش يري يركم وصبح عبد الله يسمين هذا مرينا كات مني سلام يا كات مني شرط مركورة مرك لبعض هدي وقت ما يشوف بس تحصل ضد كناني من ده إسك توران موال وحي أركي أما هدي بيدي كده لي مركا حق أه والله هلا لما نلح لحظة لما نيجي هذا كم باس إذا نيجي كسر ده إذا هذا دنا ورال كنا هذا والغفرة دي بدي كذي ليه إنك كبير كوا ده أركيز والغفرة قبل كنت دي بدي كذي أنا عربي ولا هرجع كبير كوا وش وكهل وروح لقى هذا ليه ماها هبل بلح هبل بلح لما هو حني طابت كلا قال روح لقى هذا ليه دي بدي كذي ليه هاي السودان كيرس مال لنقوينا دي بدي كذي ليه صباح هاي أو لأن يردك للدشلي ويسكر أساس طبعا لقط يعني أنو قرن ما يدي كبير هالك والله ما قرن يجيب لاتو قفنا نغموس مدحوينو نوما سلادين تهيدا دي بيدين كيدي ليه هاي ايا وح والبا نغلق عالي وح والبا يخا نغلق نيكا سلدان كيغ الرساسية لها دي بيدين كيدي ليه اعان شرفين اعان كرامة دي ساس ابتو عانيغان محيسوش خاسي عانيغان محيسوش مركا قفكو انو اندا اسكسو ترو يدادو ورا دي بيدين كيدي ليه دي انبا الحلية دي محاك ليه ومحاك ويدينا رسوطا سلدان كدام دي بي كي لرسيني مغاردي سي دحديس وهرجيس وليبو غوريا سلطانك اكتي سويا ناش ان او سلطانك ساسوغو صباح
marka hortena taas oo dadku reer Soomaaliyeed la deenaa runtaa isu sheegnaa leh marka labaad waxa weeyaan war nabadda weyn wada jacayl nabadda wax la yiraahdo weyn wada jacayl waana waxaan ku nabad iyo caalam maayo suudan khasna ku wada joog barwaaqada inuu ku nahay dumarkeena caruurteena ku nastaan wax ku bartaan taa weyn isla ogna laakiin nabad reer kinki reerka uu weynaa hadii binkii madaxweynaha u dooranay eenu oranay een kursiga saarnay ee dhaqaale wadanka u dhibnay ciidanka u dhibnay nabadda aanu isagu rabin ee aanu dadka ku qasbinaa wana bal nabadan isagu chuqaynaya sagaashan ka leeyahay warkada waraqdayaasha habar jecla baxda taasi muuse waa la bariyay waa la hadlay ganacsatadii baa la hadashay wax walba la hadlay isagaa la bariyay isaga madax loo bixinayay isaga sidii ilmo yar sabiye nabad lagu barbariyay waa ninka noocaas ninkii marka madax dalka madaxda ka hadan isagu nabadii aanu rabin oo isagu wax kale u cad yihiin deynaar dadka waxay isu duleynayaan maxaa dibi kii wax walba ugu dulqaadanaya sidoo iska cishaan marka ma sidoo ku dhahan waraad ahaa dii madaxweynaha tahaa dii madaxweynaha waxaad ku tahay dastuurka iyo sharciga haddaad dastuurka iyo sharciga soo dhaafsid dafool iska cilni waana iska qabanaya taas weeyaan arriga runtaa meesha yeela inaad nabad ninkan hadii bidikeeda leeyahay muuse iyo weliba ninka la socday aniga adeerka inay kahay labaduba inaan arka labaduba he kala daran waa nimanka hadii bidikeeda leeyahay iyadoo inaga hadii bidikii dagaalkii 1940 iyaga bilaabay maantana wallaahi bilaahu talaahi waxra maantana wallaahi bilaahu talaahi waxra anuu waxaan jiray saddex bilood baan jiray maalinta dagaalkaas waxa dhacday hadii bidikeed leeyahay magaalada Burca waxa joogay nin leeyahay in amri oo Axmed Faraxa oo haystay ciidanka hadii bidikeed leeyahay halka wuxuu dagaal Burca ka dhici maayo dagaal wax leeyahay Burca ka dhici maayo dadkii halka wada deganaa ee han walba lahaa ee habar wal lahaa ee habar jecel lahaa ee habar yoolis lahaa nabad bay wada qaatanaa nabad bay qaatanaa ninka yimi ee yidhi Burca mucaarad iyo maxaafid noqon mayso ilaa runta la isu sheegay inay kaayin buu ahayna ninka aniga oo saddex bilood jiray iga qaxiyay magaalada ee hadii bidikeed leeyahay hawdugi ninkaas oo ninka maanta ku jooga qaxinaya caruurta saddex bilood maanta jirta qaxinayaana waa ina kaahinaya ina muuse war hawd baanu tagnay meel yiraahdo waxaan tagay hayayarahiibay dagaalka lagaga daba yimiyo meel yiraahdo ina nuur muuse noo dhow bartaas haddana la isku sii oo halkaana la yimi rabshadiisi tuuladii ayeydeeda weyn marka inaadeer ninkii caruurta ninkii aniga oo sabiya oo hadii bidikeed saddex bilood jiray qaxiyay maantana kuwa kale rabay inuu ninka hadii bidi kale muuse bixi la yiraahdo ninka isagoo fadhiya oo jooga Soomaaliland gudaheeda oo hadii bidikeed leeyahay in dadka aynu nahay oo waxaanu soo marnay inuu ognahay waa ninkii ku faanayay ee lahaa anigoo wax dili kara duca qaadan maayo dadku weliba saa ugu ba-ayna waa dadka reer Soomaaliland uu maantana madaxda haddana hadii bidi kale ku sii tiqtiqsanay marka inagii reer Soomaaliland kale ee meesha joognay inaan ka aamusno wixii ma aha inaan wareedhe dinyo nimanka waa laga khalday yahay laga jujiyay waxa weyn sidii odayaasha hadii bidikeed leeyahay beriga hawsha uga inagu waa inaynu meel kasii taagayn isbarba taagnana waraadha nimanka waxaana laga daayay haddii laga deyn waayo dee inagana inoo daran wixiiba aynu hagaajinno dhanna u daran wixii cerkiis la aadisa markaan waxaan leeyahay aan hadal kusoo gabagabaysanaya war nimankan 1940 bartayna geeyay maantaynu joog nabaddii waynu haysanaa barwaaqadii waynu haysanaa horumarkii waynu haysanaa inaan mar labaad ka ogolaan inay bartay warnina ka faa'iiday nina wanaagi hadii bidikii hooyada iyo qaxda iyo caruurteeda dib u qaxday iyo walaaladeeda dib u qaxday nina wanaagi muuse wuu fashilmay fashilkiisu rabay inuu qabiil dabada la galo qabiilkiisaanu dan wadin reerkiisaanu dan wadin cid kalaanu dan wadin walnimanna qofladay saahe hadii bidikeed leeyahay aynu diin aynu ka soo horjeesno iminka wallaahi bin rag baa ii soo qoraya commentina igu soo qoraya hadii bidikeed leeyahay hadalkaygan halkan ka idhi marka hore eeneen message ii soo diraya ila daba dhilif baa tahay hadii bidikeed leeyahay kan baa tahay waayahay bal kama soo qaad inaan daba dhilif waayahay daba dhilif yano dowladdan ma reer baa leh ma qabiil baa leh yacni dowladdii ma qabiil baa hadii dee dowladdu qabiil tahay qabiil kalena ay haystaan okay marka waan aqoonsanayaa waan iska aamusayaa marka Ridwaan inaad mad qarxisid kuwa waxaa leh anwar aragay may ee maxaan qoray dadka ay ahayd inuu sinaadaan oo arkay inuu qabiilayay abdi Ridwaan oo Ridwaan oo hadii imka lagu soo qorayo dabo dhilif waa tahay sida aad sheegtay waad arkaysaa oo xishmad darada soo adeentii sudaankii gudba xabad lagu reeyay maayirkii baa xabad lagu reeyay ninkaas waxa kale ee lagu xiray waa maxaad nooga soo horjeedaa ama nooga aragtay inta ay leen ayidii way noog dhahay oo ay waxyaalaha waaweyn ragii dalka ka sameeyay baa wali in la laan garaa jooga oo ah
intii sarkaalka ahaa oo hoggaaminayay bishii May 2022 dadka in la laayo muuse bixi baa jooga oo haddii aan la ka dhigayo iskuulada uu dalka ka geystay aad ogtahay marka ragga ilaa waagaas aad tilmaamayso ummad qixinaayaysa waxaan u maleynayaa ninka keya ee madashan caawa ka hadlay ariga iyo ninka Dr. Cabdulqaadir ama AQ haddii daba la fiilaydii soo qoro luqadda marka abta aan ku hadlayaa isa qismo rabe waxa weeye waxaan aynu sheegaynaa Soomaaliland iyo dawladnimada iyo nidaamka iyo qabiilba halka iska dhigo daacad kama ah wax kale doonaya baasha aynu si wacan isugu bareen oo gacanta hal is geli abta miyaanay sax noqonaynin marka hadii lagu yiraahdo labada kalmadood meesha ka jiraan leeyo ninka waxa war jecel inaad dhagaa garxis la muuqato oo shabaka la raasay ka xumaato sida aad u hadalkaaga durub warreer Soomaaliland yani qofku hadii wax la eeg wax la yiri qofka hadii dulqaadka hadii laga badbaso laga badbaso oo laga badbaso oo laga badbaso inaadeer Muuse dhalama dalkuna dhalama Muuse dhalama dalkuna dhalama mid kale haduu aaminsanaantiina arko oo aaminsantiin idinka dadkii kale reer Soomaaliland iska daa hadii bidkii dadkan hadlay dadkii kale Soomaaliland haday aaminsan yihiin wuxuu arkaya inay kula socdaan wax hadaad xaq darro ka aaminsid nood kula socda hadaad xaq darro ka aaminsid wad kula socda hadaad hadal ku tiri kareysid ku tar hadaad gacan ku tiri kareysid ku tar hadaad tala ku tiri kareysid ku dar yaani ha ka lehlehan hana ka baqanin qoladan heego ee hadii bidinkii leh hawsha wadata ee rabtay inay hadii bidinkii ku taadaadu kambaatay maxaa halkan uga hadlaysaa dib maxaa uga hadli waan uma laba qabiil baysaa istamaash laba qabiil ismaas ta qabiil iyo dawladdu ismaas yani dad muwaadiniin oo hadii bidinkii reer Soomaaliland ay ka cabanayo dawladdu anuguna muwaadin baan xaqna u leeyahay inaan ka hadlo hadii la kale laba qabiil tahay abtu markan nimankan markii horeba cashuurta khald baa lagu qaadiyay dadku ha kala dareero oo nool gurigiisa soo xidho waa intaas marka ha ka baqanin kala ka hadlaan kaliya waad mahadsantahay raganim absolute وحويه ياسينو ان هذا روح كورن لا جبريل باين سو بوقديسي ان شاء الله ها جبريل وسو دويننا وحان س ك ير هوريسينيا نبيل نبيل با ان بدل جوغي غانتو نيو تاغ نبيل او انو سو كوب ما سو سو اصلا ديغي هيسين وعلى السلام يا دمان سن دي نبيلو او كان قال صاحب سلام الله وراي بي سلام يا رونتي خوغان هوستو ديغي دغيسني ان انورت ياسينو ابراهيم شعبان باد ودي dadka ku maamahay ayo nimbal bir lumi jiray moqti marka balxal lumi inuu biri toolaad ugu sidaaday taas waa adiga waxeegada weyn la aragto garxajisna mid baan leey garxajis waxaan leeyahay jeeska saacadiyo siday hubkooga iyo dareenkooga u taagan yahay ilaahay ha idiga wada dhiga dhamaantiinba qodob kamera ka gudbo ninka la xiray in Umar Dolwani siyaasiya xisbiga wadani ka tirsan dhargeysa mikrofoonada cayda ka dhacdo weyn aragnay hadii cay la isku xirayo rag baba tiga dhalo soo gooyo meesha joogo ka hadla ragii caytamay buugaagta ku qoray ba darajooyin wasiiraalasi hadii ay wax tar soo xayla isku xidhayo oo dadka halkanka aan duunay ka doodaya ay leeyihiin ninkaas uu caytay waan caytamine aragtida xisbiga kulmi u dhaliilay iyo fashilkooga iyo ciidamadii soo jabiyeen iyo waxa durhuwan ayuu sheegi jiray waan daawan jirnay Facebook markuu hadli jiray wuxuu caayi jiray ma jirto marka dhaliishii iyo burburkii wadanka u geysteen maxamed kaahin iyo muuse biixi hadii la dhaliilo in la isku xirayo macnaheedu waa arintaas waa fulxumo weyn waana arin runtii khatarteeda mudan horana anaga uga iskeegay ragu rasaasay nimankani waa niman cadawga oo nastix lahayn oo dhashiikee hoos ugu dhigeen uga iskeegay darka ku sigtay maantana suldaankii baan arkay fiidiyogan ka daawanayay iyo maayirkii rasaas hoosta loogu dhigay oo gabanaya oo gawaari hoostood galaya nimanka waxa sameynaya marka soo bixinayaana waxa way muuse biixina ka hin weyn oo nimanka aan cidna u joojineyn aan cid soo ka daba lahayn waxay ka cawdaan diktatooriyada iyaga diktatooriyina oo qof Facebook wax ku soo qora oo dhalinyaro herkiisa ma buuca jooga iska xiraya marka nidaamkan waa nidaam noocaas ah dadkii la xisaabtami lahaana xitaa laba cali isma weydiina saciidamadii la soo jabiyay bala darajooyin baa dad lagu siisiyay ba lama hadli karo shuqla looma oran karo marka meesha waxa sanaya ka socda
ولي ولي وبهش شو متر دواء بالدورش هذا أنا وين ويجي دونا أنا قلما هذا دورش إنت على قطع لورنا يولقوك للبوليس تعاد بقولش أنا يا موسى أيتوا بيه شيء سكني أرمضان ولا صق علينا إذا دولمات خلوه يه وكذا بورسية كحد سوي هرتيك خلوه يخلع عم ببحر حقيقة ما كان يسويش يكنو أو حفلة وكلا جبنين وواقع تاجنا تكبر ركتم بن لعل يا نوريرو إذا يتوبي الله صق حيستي ولا بضار يا عرب عبيوي اللي دونه يلو دولديو لدونه يين إذا ميتوبي الله صار تبرو لدونه هي تعبات عين هرقيسي بورمات كالغورا ما اللي كرتاني براو وقارنتها وين نكهر تجنو والدول ميجمل والبكتشرا إنه شجنو وضد كدول مديد كائن النقرنو وإني ما كان ماشي خقبنا وإني ما كان رجيم ماله رجيم ماله لما أنتي نانو حرر لها قارنتها ساعة على كل حساب تمو وأي ما أنت حبضه يندم ماله حبضه يردي إن السلطان كي ما يروح كجبيني وما يروح أفكي سكين نوع عديه في اليوم عنو هاي نقول ليه هاي أسكرتي وحنقول إنت أنا أرتجي حبيت تشوشي ويديدين ورساس بينو فرن وارين أبا مولن ولا قصو شقيه حبضنا إن دم إله هاي نهاتي مات سلطان كود إعلان ما يرك والله قط لك اللي بين لتيلو والله راح الله بعلي شلبا هاي عن كنا وضك إنك تمين إيو طلع ياريه بلايدي للجو قاعد يشريته ولقي بالجو قاعد يشريته كم وقت ما أنت مري على الخيمة مشرو وحدي صار راح أيوة مريالو ولا متشرو أنا قاعد أقول خيجي ورمي يسوبيان عدو يكينه وأنا قاعد أقول معي لسنا النبا وراح باشالك هكذا أنا نزل أيها بدي سلام يا وكوسي علي أتفضل ما أنت أتفضل ما أنت ياسين وبل صحفي جوين تبرل قبل ياسين لارين وعي ماتي and رجع ياسين إن شاء الله تبرل سودو تميل عليك إن شاء الله تبرل سودو وين هذا إحنا وما أنت بدون يو أنا وأرن كان baan rabeena wax ku basbado een qormada yarna waa ka sameeyay runtii mudaharaadku waa furan yahay oo waa tilmaan dimuqraasi sidoo kale waa awoodda shacabka in shacabku mudaharaado laakiin baasha yaa la qabiileen dawladnimadu ma dhisanto hadii la qabiileeyo oo wax walba qabiilada lagu fariisiyo qof waa la xiri kara siyaasi waa la xiri kara waa la eedeyn kara dawladda marka gacanta maamulka gacanta ku haysaana sharciyada suuriya u leedahay inay tilaabo ay noocaas qaadato hay'adaha amniga waa sameyn kara laakiin waxa lagu horimaan kara waa nidaamka oo loo maro soo dastuurka wuxuu qorayaa in maxkamadaha jira garsoor da jira leen in wadadaas loo maro jibriilo jibriil aqoon yar raaliho meeshii maaha laakiin garoway waa garanaysa samaha meeshii magaraysa ciise riyoole ay isku madaharaadeen habada isku tuuriya maaha meeshii waa hargeysa way dalkii lahaa hargeysa ما حبيت لقوا توري السلطان كي قد عاصمة دلكا يا سو ماشي قرصوري يا أريت عاصمة تاجرو ويدافنت ويدافنت أريت عاصمة تاجر ده كل سعر سيو كل سعر رالي هو إن والله واحد هذا الكاجن هو أشي ده وحامرني أقرب تشوجنا تاي إن عاد فرد قبيل كان هذا كسر بودي سده هذا هي كمقطع إن هذا جرو واحد تري ومجاله واحد كشاف تعيس فيولي ساك هرجيسة كل ده تا جران كي ديار ده هرتي سوى على لي إذا جلي ساعة نص أسكويس حام عنو كل حجة waxaa ku mashquulina nin dhan yar aba tahay hadaa qurbo ku dhalatay adduun horumarsan baa ku dhalatay ku baratay hore u soo hadii maanta isaa qisqaadan waayo oo Soomaaliland dawladnimadeedu wada aqbali waydo oo aan lays indabuuxin oo aan dawladnimada la fahmin oo qabiilka laga saaro meesha adeer goormaad aan horumar gaarisa goormaad wax la qabsanaysaa in adduunka kale aqoonsiga raadinaysa saakeen tibilow adoo iga raalliya ana ka xunaa ka dhaxgalo ma rabin inaan ka dhaxgalo laakiin markaad hadalkaaga sida ay naleedahay anagu waxaan ka hadlaynaa ma hada dad dawladka caawinaya ad ka dhigaysa doodiyada markaas si aad u fahamto waxaan ka hadlaynaa ma soo daawatay wixii saaka dhacay waxa saaka dhacay waxa ay ahayd gardaradii lagu sameeyay maxaa ku dad shacab oo si nabada ku soo dhaweenaya shakhsi markaas soo dhaweenayeen suldaanka gudoomiyaha joogay waa suldaanka gudinkan kaaga waramaya suldaan daawud haddii aad garanayso oo waxa weeyaan nima shaftay inta u yimaadeen abaabulan oo amar ku socda taas aad dhacday in xabad lagu furay dadkii markaa ma taasa dawladnimada ugu aragtay oo halkan ku difaacaysay waya waa kaaga baxaya markii waa qayb jawaabiya markii isuga markaa yaasin suldaanka ana ka badi hargeysan xogta saakan ka hayo u maleey maay mid ka badan ina ka hayso arintan si dhow aan ula socdo waxa meesha ka dhacay waa khalad waxa meesha ka dhacay ma lihi anigu waa sax laakiin waxaan leeyahay meesha nidaam baa ka jira nidaamku wuu khaldami karaa hadduu khaldamana nidaamka lagu sixi karaa xisbiyada mucaaradka baa hadli kara dadka shacabka baa mudaharaad nabad soo jeedin kara taa ka arintay la qabiileen way waxaan ka hadlayaa aniga sideedaba idinku hadii inaan ishukumin isaq ahaan oo dawladnimada isku xukumin oo laandeeyihiin aan la xirin yaa dawladnimada lagu xukumayaa marka
سياسة أمضى كلا أتوسس أن دولتين أدون كسم حاكة قضيسان اعتراف بار هذه نسان هذا بحشو بقيلي أي تاقن تاي بقل صنو يلاندير يلانقاب يسلوي العيدة قلال لمحي لكرو هذا ماشي حبقو ما يسان عنا يلا نخلدين أن أدون كلا بينا وشيغنين إذن كلا نفسو دينا هافريننا وحكا الله إنه واتاس ماشي أن دولتين ما كتشرتا ما ملبا كتشرة مسبح الشرعيات بوقفر ليا إسكما إيمان وما أهن نبضون سعد موسى هو مدعويني سومالي لان وخلدمي كرا هدو خلدمنا إينا دراك صدر كرين إدى ياسينو مايا عنا ما يستهيد مايا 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 رالها ماشا دي هدي أي طيب عرون قرا وان واد ما سنت أبسلود واد ما سنت ويا نغو مرة وضدتك حق وضا إلا دولمي أنغو هلكا وحانو فرطي dadka dulmiga iyo darada ku socoto inaan ugu heeliyo laakin uguma doonayo halkan inaan ugu heeliyo nin daalin inaan ugu heeliyo marka qof raba inuu arinta siduu rabo isagu ha u tuubaraace Charles ku rabaa ka daye inuu u sibir anaga hadda waxaad nooga dhigaysaa anagiiba naga dhigaysaa inaan u gardarna ajaayibaadki ilaahay adeer dadkii ka horeeyaan ku yeel lahayn Jibriil mayk baan ku siinay wariyasiino ii kaadina ee wadna santahay aan adareed abdarrada socotaan runay inaan ka jiro oo ka hadalno dadkan marka xaqoodayaan lagu yaan lagu xad gudbin oo qofku at least ugu yaraan ha ka garaan wixii kale oo dhasheeg diidimin laakiin sharci buu ku fadhiyaa anaga sharciyada anaga sharci dadkayaga lagu laayay in loo sibir saaro muuse bixi doona meeni marun baad doonaysaa mise been baad doonaysaa sharci hablahayaga iyo inamada iyo dhalinyarada lagu laayay salaadinta iyada in halka la soo fuushaan adar hadaba iska dig هذا ركشيد النوع عاسس أو اللي توقف وقف ما أقبل إن أنا وح النوع عاس إذا دردي دعدي خلاص كده عيسى العادين تيجي اللجو معكوا هذا السودان داود ساكة حبض اللجو فريبا ربنا كهذا الله تدكي اللجو فريبا ربنا كهذا الله إذا دردي يكبر كده كل ولد تجار ربنا كتشون لكن مرة ربنا كهذا الله قبل شرع وكفر دياي دولتني رواية داس أدر ويشورما absolutely ويشورما مركا وما سنتين وعن شعلة الله تدك عقوش ودين الله احترامه dadka lagu gafay ee gardarada qaar lagu xulxiray qaar waxa weeye xabada iyo tayirka gaariga lagu bacsanayay saaka dhanaan ka warqabnay oo noogeen in la majaro habaabiyo misdeer lagu sameeyo marna raali kama noqon karo marka waa maasintahay waxaan siin doonaa laari wasid laari soo qabso ha laari hadaan imaqli waa ka gudbaya waxaan siin doonaa allahum istaan jameera siin doonaa warwaan ku maqlay oo ku maqlay ay kaadi kaadi ha ku soo ما مغلش أمك؟ أنا هذا مو مغلش. سلام يا أديات بكو سلام هذه جدتي مش كتير بقى. أنا أرين دهورتا مو تقول لكن أنت هذا كم مغلش أنت سايقو فلان بقى. أنا هذا نك أنا دولة يده هذا دهورتا جدتي كموينه. هراء دلوا حري. تمر بالله حري. عرور بالله حري. قارب حنية الله قصاري. وحالا سمين مشرتو. وحرين ثن عصب معها. وحنا ده وحكده مية مصبي هي سيستم كان صدق خلاص كاو استعمالي. هاي الشيء أنا جوحن قبى ده أدر دتك والله حدا والله جوره هلا سلطان كان هادو حبط كفر سلطان كوه سوور كان لحلي استكيش على وسوع حري بندها سيدي عروتين توسوع على سوا كفر استبوها ويسقى كتاجر يه إذا ماذا إذا جيسو إن أنا سؤال ما وحنا وحنا وكذا عبد الرسول ما وتكذنا يهرتي كذا هذا روح حرا دعي دبتوين حرا دعي ين أرنت وينين حلا دميو adigu arinta ku socodsida kula muqwaas laa waasadan u arko in aad khalad u dhacay dawladda musabbiix uu hoggaaminaya khalad badan bay sameysay kiko wad ma aha anigu ma arko wax reer iyo qabiil iyo ruwaayada isagu haduu doono ka dhigo laakiin meesha Soomaaliland ba la yiraahdo constitution iyo sharci bay leedahay hajabiyo ha burburiyo kigaanta lagu dhiibay laakiin soo waxba uma harin taaseenu kula wadeyna la burburin meen isagu shidi doonayo meesha baabiyo anigu sidan qabo weeyaan anigu waxaan dadka oo la jireenayo ninkan hal iska qabto oo dadka uma tah laga qabto in badan bay soo tagnaayeen aniga ugu jiray war meel dubulsa doonaysa oo kaada u tagaya doorasho qabanaya waa kan war ana maanta taagan hal la daayo waxa weeyaan halala guriyo wuxuu doonayaa ninkan yaan loo yeelin inuu reer ka dhigo doonaya inuu qabiiliyi doonaya inuu dadka kala kaxiyo doonaya muuse yaan laga yeelin ciidanayaan ka yeelin wuxuu dabanku doonayaa yaan loogu dhici ina dalkan ninka la yiraahdo waxa weeye muwaadin reer Soomaaliland muwaadiniinta hore la xulay kama wanaagsana kuwi lagu qadamay kama wanaagsana kuwi la dhibay kama wanaagsana aan salaadiinta hore la xulay jeelka la galiyay qaar baba jeelka maaragta la dhigay oo hadana iyadoo waxba lagu xukumeen la iska soo daayay kuwan xabada lagu fureeyna kama wanaagsana may fahmaysan
مركان نيو موسى وحدرن بودونيا ماشنا نو آخره ودرو دونيا وحول بينه قبيلة يدونيا قارن دلابوي مكيدين منايا وورن يوم موسى وادر كيم حالك رواير هواي وارن ميو مركان يان لويا عمان لو قباين تاسمان دورن يوم ما هسنتي ماشنا نو وودوني ما السؤال بحالك كاوي السؤال بحالك كاوي مركان لا هذا هاي موسى وحنو ربا هلا دا مركان لا هذا هاي يان لا قارن لأن السجي مسؤولية ده ما أنت قاعد تسا إنه يسقو السيدة أو هلا يا هذا ما أنت يسقو ومسؤولية ضغطه ومضى يسقو عن دواتين لكن أنا جو حكاها هلا هنا موسى السجي بقى ما أنت ويره لا ريو إن الناس كتور ما موسى ما أنت السجي بقى ويره لما واحد لا هذا الشعب هو عدنكو قامها اللابتة موسى أنا وحربها هيدكو كرسي ميو هيدكو دول صعدو ما أنا بس أنا السودان كي نحبط هلا نروح مدها حرو مد حبس جه جيسته ما تحصل هذا كله خلاص يا سنة أغسطس واحد شتين عروتة كون إن هيستا إن محل يرابا نمان كان معارك ينتهي رادين وارشفك مودي جانسان مصاب حيسان ويصاب هنا وودكته ما أنت ما كم يحلل واحد الله واحد ضمك هذا إن ما على عتبين أقول أنتي وآخر الله درى كويل ها صاب حك ما يحلل ما أنت أنا كم هالليان وارمد دوننا أنا والشعب كي يجينا ندب بقعدو نين كي دون يا كرسي يا نكار ربيبا ما أنتي أنا فولة بورت إلا اللي تكلمي كسود دقيلة هاي ولا كفريسن وعي إلا برع ولا كفريسن إلا قعد ولا كفريسن إلا فترة أبيض ولا كفريسن دت كانوا مركان نفط الرهير كي دت كي يجمع لها هدي دون يا ما أنت سبيده حكم الظهر عدنا يو خالد كان لسمي لكن موسى عدنا يا أنا وقول لك آخر رهير يو حكرتونا ويا ما أنتوا هربوا تيل الديدي ila ila hal daayo marka kuwan tuugta ee lugaa gaagaaban leh xisbiyada iyo balada wata ha ka hadlaan maanta iyagu waad maasan tahay nabad galiya waad maasan tahay way waxa siin doona allah mustaan jamila jamila ay badani la joogtay jamila ay soo qabso adiga waxa weeyaan kullayde aragtidu waxa inu ka inuu qofka dib wala dhigisan kara hadiiba uu qofku qiro waxaan ka hadlaynaa waxa uu yahay wala dhigisan kara laakiin runti qofku de hadduu indhaha iska tuuro oo waxaan ka hadlaynaa imka hadda Muuse already de waxba wax xibsiitay imka qabqablada dagaal anigu meel dawladdi taalay sharci la ilaalinayo iyo dawladda ee wax la ilaalinayo la leeyahay la burburin hadda iyo muuqdaanba already waayo waxaan arkaa xalinkii lahaa dabada hayo Soomaaliya tiraahda xalinkii dabada lahaa dabada hayo ma maragtay ma najaxdo marka Soomaaliya inta Muuse uu kulan deena jixmeeyse hadda isaga uu weerar oo waxa weeye beel weerarku taan faahfaahno inaan u socono waata absolutely ba marnaba anigu dadkayga oran maayo gacmaha laabta run baa ku sheegay ama laariyo nabad u heelo ama wax kale u heelo nabadu karaamo iyo sharaf waxay leedahay marka si wanaagsan loogu nool laakin marnaba karaamo dadkani aadar Muuse ma abuuran xoolo meel ugu jirana ma aha ilaahay ba karaamad iyo sharaf ay ku noolaadaasi sabab marka aan ugu wareeran anagu salaadintayada in wax weeye la yiraahdo malaxidaya iyo maxaa kor dadka ay uga tilmaanaadaan 2024 aadad adigu taa aqbasho aqbali mayno Muuse waxa uu ilaali waayay inta ag joogtaana wallahi baanan u ilaalin oo billahi baanan u ilaalin sa shalay toolba dawladda siyaad bare waxa laga dagaalamay waxa noocanabay shalay markay dhalinyarada iyo ciyaalka la laayna dulmibay wixii lagu dilay gardaraan laga xisaabtamin oo xisaab Muuse u taala weeyaa tii shalay hablaa lagu xirxirinayo tu taala mid weeyaa tam oo maanta geysanayaan waa wadadii uu ku taagan yahay waxaan saleeyahay suldaankaasa lagu daba faylaya suldaan Daa'ud baa lagu daba faylaya gala dagaalka hadduu yiraahdo wallahi waa la wada galay oo billahi waa la wada galay waxana loogu horeysiinaya kuwa maanta daalimka hoos jooga ee uu dowladeynayee shaarka uu soo xiraye sheeganaya inay beesha matelayaan ma matelayaan daalimiina oo waxa weeyaan Muuse kaga horeynaya dhimashada weeyaan oo la leenay war yasiino yasiino inaad laga raalo iyaga ayaa ugu horeeyay yasiino inaad laga raalo iyaga ayaa ugu yasiino ka dhex kale marabo marka hadaa maqli soorta waan sakin suganaad yasiino inaad waxa weeyaan horta sheedanka in laga naara nabigana ku saleeya waxaana wax inagu cusub maaha wax ahmaanta bilaabmay maaha doorashadii waxba kama xarin isbeddel bayni doonayna wadankeenu sidoo ku burburmaayo musana u burburin mayno wixii khalad ay dhacayna anigu xanaamisanahay in la saxo ayaan maanta maraya hore waxaan halka aad marayso shar dhixsana koorban maray markuu fuulan marayniyo laakiin ma maraya maanta waayo waa meeshu doonayo in kan daalankii Soomaaliland run han qaalbay inuu Muuse in badan bii isku dayay inuu burburiyo dimiyo dumin mayno cidii doonaysa ku faraxsan maanta inaan laabta Muuse u garaacno u garaacan mayno buur fuul mayno banaan u bixin mayno waynu iswada joognaa waa la wada joogaa Muuse umada labada ku hargeysa degan iska dayay
كو حافد دول الدقم مربعين وكلك حيو واريان لو ياعن وهل كي السودان كان سؤولين شير موسى يان لو دقاقين يان لو سمين وحدوني المغريات هانا لي استجيب. السلام عليكم. ياسينو حطان سيارة قلولا اوكي كو سعر ها قوه جميلة انا حربي نسأل ومر هرين ويدي السودان او حيد ان حتي دمشقني بربرتو مخاي نغا ان انو خاصه هدي ان هليه وخ ساس سؤال ساسه بترتي او هدرت السلطان ان ويديي هرت ان مخاي هدي انو خان قبا قساره او بدن دي نغا له سببتو اس سومالان شان قبل ولخ قبل شان قبل بندقنا ان مخاي هدي ان 36 سنوادنا عاشور بلي نغا قاداي ماركي مانتو وخي با انو هل مرنا حكومن ايدنتو تم مخاي دي وحو منك وخ لو خاين سومالان كان فايدني ما جرتو 40 سنواد مركاس ماركا تاس واتا halkaas een alaaran waxaan leeyahayaan loo yaacin ee dadkana maxay heedeenoo maartay urbaba muusiin iska keen horgeeyaa waa dad tolkiin weeyaan waa dad tola een tolkana waxa leeyahay intaad u dulqaadan farto waa la dulqaataa marka anagu waxaan aaminsanahay dadka tolkiinanayaan afka leeyso keen gelinin mada isaga ayaynu balaga qabanaya wadanka intay bilaha yar doorashada ka hadhay hal samro isaga laga qabanaya meesha iyo kooxdiisa oo isku kiis iyo isku dambi ah ayaash laga qabanaya wada turbaan la isaga qabanaya laakiin Soomaaliland u burburin mayno maxay heeday shakhsiyaad iyo koox yar heega la yiraahdo Soomaaliland u burburin mayno maanta deereer ismahayno een laakiin sa waxaynu isahayna waa koox yar heegu kooxda heegana cidna caana uma listo een ayagaba maxay heeday een dadkan kale een reer shakhsaha waxay wax ka daran bay ku haysaa een markaana waxaan oran lahaa waxay maanta sameysay waa fool xumo weyn weeyaan anigu ma taageersanay waana wax aad iyo aad u xun weeyaan in suldaankii dhamaayay ee maartii Soomaaliland oo dhan ee maxay heedeen xabad lagu furo la ixtiraami waayo oo saaso kale loola dhaqmo in waxaas wax weeyaan in waxyaabaha ay doonayso inay kursiga ku sii fadhido oo ay ku sii cimri dheereysato oo ay maartay in doorashadana meesha uga saarto doorashada ay kaga warwareegto weeyaan hadii maanta ay lala qaato waxa ay wadana waa sida ay heega rabto marka inagu sida heega ay rabtay inaan marnaba sameeynin wadankeenana inaan iska duminin nabadgelyadu iimaanka waxa laga horeeyay nabadgelyada weeyaan dadka markay wadankooda burburo diintu xitaa way ka burburtaa marka ayan koox yar yeyna wadankeena u burburin meel kale inaan uga aadin in wadanka ma kooxdana leh wayagayn iska qabanayna marka la gaaro bilaha yar dhamaadaan haday doorasho sideedii u qaban waayaan aad doomaasanta aad dad ma jeemina lixro maxlad ku dareysa sikriya marka siinaya ku soco ha fahimina soo qabo fursad si insha Allah neho arag aniga laftiga aragtida ma aragtay laari soo jeediyan yar qaba because waxa weeyaan maalinta liirahaado oo waxba dhacay deegaan la dhe waxa weeyaan nimo baadhe oranayo oo doorasho jirta saladinta isticmaalay habada hal joojiyo maalintii markii waxaan macquul ma aha moogta laakiin inkastoo maanta suudaanka baa lo yiri waxa weey 24 hour moos waxba naga weydiin hadda ma aragtay ninka aad xoriidisa si weydiin waxa weey waa soo dhaweynaya aragtida dibku wuxuu ka imanayaa laakiin waxa weeyaan qaar ma aragtay dad baa moodi in muuse wari sharci u haysto waxaanu sameeyay reality jiraana waxa weeyaan dawladda sharci ma haysto waa expired weeyaan xilligiis maarka waa dhamaaday marka waxa ay inta yar hadhay in nabad lagu joogo ma aragtay la taxadaro xasiloonida laga wada shaqeeyo amaanka la wada sugo laakiin hadii ma aragtay maanta baahsi mariso in habad nool iyadoo life oo maalin cad ah maayirki magaalada oo leh joojiya xabada ay xabada hoos ugu dhigaan iyo suldaankiiba inaadaro anigu waxaan isleeyahay waxaan waa wax taariikhda gelaya waa wax kunnimo noqonaya haddii aan runtii laga jawaabin anigu shaqsiya waxaan sugayaa maanta salaadin badan hadasho oo tiraahdo waxaan ay sameeyeen Khalid weeyaan waxaan sugayaa nimankii rasaaska riday sidii maayir moogin oo ballan qaaday in soo qabo tool xiro waayo maxay ahaayeen wankaasi metelaan niman maayirkoodii suldaankoodii xabada nool ku dhufanaya waana la helin mooyaan hadda way ku shishbarinayeen ya waxaan wax loo dulqaadan kara maaha wax lagu wada joogi karana maaha in la qabyaaladeen runta anigu aad baan uga soo horjeedaa runta ilaahay baa maaragtay runta jecela inkastoo askar dhaqaysto mar laakiin the reality markay aan arko waxa weeye waxaan aran baligini qabyaalad tahay waxa weeyaan dad maaragtay baba aaminsani dadka waxaan difaacaya xitaa inay reerkiyiin waa sababtan ugu soo horjeedo maaragtay yasiin ama u deal kan you know ama u deal kan waxa weeyaan
وهل لوجوم يستويان ما هاي سمالان الاعتراف إسبانك حلم هاي وحن أوجه هاي أمي يدير كاسين خطرية هاي السودان كان منطقة عبانة إن إن رصاصة لولدعة لكن عيد مدي توبي هادو تسرع دين تعال حرصة ينو أي وحن هدانا دتك ترادو كواي أنا أمين سنين بوأنا أميني كرام وقت وحي السمين دباتوين السمين أروح حاصلن هدد أركتي محل وسي أميني سا إماجن قفك أمين سن ولين ماركتي أما يوجين يحابان كلين كستي توبي كبحسن تاي أمين سن ينو وحس قبطمها موقتاي مركان وحن وران لها وان ممكن وحول بينوصم بردقان تيدا هيلنا لكن حلقة انتا وحرسين دين ماركتي الوحش ما يوافي عن لكن وين يدسك الله شقيان they have to work with the people يا ما انتو حايد مرك ما يكوير هذا حبت ديان لغيد انو ريدا ما يهين وغيدا لكن وبراري مركا ما انتا دموسب بحيين وشابدي سوكول انتماها يا ما يركو دوي راه نيكا حلق كيرو او ما ركت خالد كسمي وان امر بي قبل امر بي قبل بد امر كسودا يحيى نخلو امر بي كسودا بركه هدي اي ديدان وما يكيرادو رج وحسميني ما يركو هدا او ما ركت هدي اذا شرعو كفديسا شرعو كفديا ما يركي مغالده ويا هدي لديدو رجا ان ما ركت محكمه لهور كانو دا